dawadyaal dagaaladii ugu qaraara ayaa mar kale waxa ay dib ugu curteen gobolka City ee halkaasi ay isku fara saareen ciidamada Liyuuga canfarta maleeshiyaadkooda iyo jabhadii iyo weliba dhanka kale ee ciidanka maxalliga iyo ciidanka Liyuuga booliska ee Soomaalida. Haddaba goobaha la kala marayo iyo guulaha hordhaca ah ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii ay bayraado iyo weliba dagaalada ka soconaya guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga keenay mooshin kaasi oo ay abuurayaan qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay miisaaniyad u qoondeysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya kuwaasi oo doonayso inay koota u xirto ayna soo meel iyada ku koobto si ay ugu kontaroosho guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doonaa waxaan barnaamijkan igu weheliyo saaxiibka gooni iyo weliba Dr. Shadeef. Bal marka hore aan ku bilaabo Dr. Shadeef iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee laga soo gaaray galbeedka gobolka City iyo dagaalada halkaasi mar kale dib ugu qarxay amaba ka soconayo iyo weerarka cusub ee canfarta ay soo qaaday. Dr. Shadeef soo dhawo xagee wax maraya? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidaano. Xaaladda gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka City mar kale ayay faraha ka baxday, xaaladduna ay isu beddeshay. Maartahay mid aan la saadaalin karin oo dagaal faraha lagaga gudbo gacmaha la isula tega ayaa gobolkaasi ka soconaya. Ciidamada canfarta ayaa mar kale weerar xooggan soo qaaday Bidaano, iyagoo weerar xooggan ku soo qaaday deegaanadii dhowaan laga qabsaday ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayeen ama deegaanada kala hoostaga labada degmo ee kala Hadaymeed iyo degmada kale ee Dhuunyar la dhaho. Deegaanada kala hoostaga oo deegaano aad u tiro badan ah ayaa dagaal sab ballaaran ku soo qaadeen oo dhimasho iyo dhaawac baleen. Ciidamada canfarta ee dagaalka soo qaaday saddex guuto ayay kala ahaayeen, mid waa ciidanka Liyuuga booliska, midna waa jabhada loo yaqaana Gugumo, iyo ciidamada maleeshiyada gobolka ayaa weerarka soo qaaday. Ugu yaraan deegaano lagu qaaday 7 deegaan ka badan ayaana dagaalka dhowr jeer kala duwan ku kala qaadeen. Deegaanka loo yaqaano Qorof ilaa Madane iyo Muqorbaashe, Galiile, Qudhacle, dhammaan dagaaladu si cayiman ayay uga bilowdeen. Dagaalo faraha laga wadaystay sab ballaaran ahaa ayay deegaanadaasi uga bilowdeen. Marka halkaasi dagaalkaasi wuxuu muddo dheer buu qaatay, dagaal isku riiqmay oo ciidamadu ay isgaran waayeen, xataa isdhex galeen oo la arkayba xataa marmarka qaar ay ku tusayso askariga canfarka iyo Soomaalida isku dhan xabada u fidayeen oo intay isku jaha wareereen ayaa maarta ay halkaasi ka dhacay. Marka ciidanka Soomaalida halkaasi si weyn oo waxay ugu dagaalameen ay guulo waaweyn ay ka gaareen oo la dhihi karo gebi ahaanba halkaasi ciidankii canfarta way ku jabiyeen baa la dhihi karaa. Sidoo kale dhankan Daymed ayadana deegaanada lagu dagaalamay deegaankii horta magaalada la dhihi jiray Xoori oo magaalada canfarta hore loogu jabiyo ciidamada Soomaaliyeed ayaa saldhigweynbuu ahaa. Ka dagaal culus ayaa ka dhacay canfarta, waxaa u suurta gashay niskii hore inay gacanta ku dhigaan Xoori ayaa u suurta gashay. Kadib ciidamadii Soomaalida dib baa loo soo abaabulay, dagaalka dib loo soo geliyey. Hadda xogtu waxay ii sheegaysaa inay Xoori mar kale Soomaalida gacanta u gashay oo canfartuna ay ku jabtay, halkaana dhaawac iyo maxaabiis aad u tiro badan maarta looga hayo, iyadoo dhimasho badanna ay jirto. Sidoo kale halka Xoori waxaa lagu dilay taliye sare tababare ciidamada jabhada Gugumo ayaa halkaasi iyadana lagu dilay oo halkaasi ku dhintay, iyo saraakiilsa sare oo ciidamadooda. Marka Bidaano waxaa kugu cadaynaysaa canfartu inay ka go'an tahay dagaalkan inay gobolkaasi qabsato Galbeed City, gebi ahaanba ay la wareegto Soomaalidana lagu qoosgooyo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dowladda deegaanka Soomaalidu sida loogu sameeyay way ka awood badan tahay canfarta, way ka ciidan badan tahay, maaragtay way ka miisaaniyad badan tahay, way ka tiro badan tahay population ahaan. Say ku suurta gashay inay ciidamadu Soomaalidu bil ku dhow ay ku dagaalamaan 100 kilomitar wax dhan keliya ay bil ku dhow ay ku sugnaadaan ku dagaalamaan. Meeshaasi laba su'aalood ayaa dul hoganaya oo dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida si weyn isu weydiinayaan. Dadku waxay leeyihiin markii Mustafa Cagjar la doortay go'aankiisa celinta sarreynta sharciga ama sharcigii loogu magacdaray burinta heshiisyadii Cabdi Ilaahay uu galay, canfarta deegaanadaas loogu wareejiyey, ciidanka Soomaalidu usbuuc kuma qaadanin inay gebi ahaanba xuduudka canfarta, weli gudaha canfarta ay 30 kilomitar gudaha u galeen kuma qaadanin. Inkastoo waqtigaas ciidanka Liyuuga ay ka daacsanayeen, hadda waqtiga la joogo oo ciidankii Liyuuga ahaa waqtigii Cabdi joogay ay ahaayeen, hadda ciidamada dagaalka la geliyo waa ciidamada la tababaray 6 sano ugu dambeeyay. Kuwii hore Mustafa Cagdar saraakiil yar yar mooyeen, intooda kale xiriyaha iskaga jiraan oo ugu diido shaki weyn buu ka qaaday oo wuxuu yidhi
iskaga jooga halkaas ka fadhiya waay laakiin ciidamada qabaalka saaran qataan misan mushaaradka way qaataan sax intood bay mushaaradka way qaataan ee saraakiin iska baxsatay mooyeen iska wadu joogo oo mar diwaanka ku jiro ee mushaarka soo qaadanaya ciidamada ku sii mushaarkooda u qaataan sax ee nin si gaar ah loo beegsaday isay war mahayo oo madaxda dawladda si gaar ah soo hayaan ciidamada shaqeeyay ciidamada qana iska ma hadal mar ba askari tahay dan mushaarka uu soo dhaco sax waa askar aad helaysa mushaarkooda la qaata ayaa jira oo akoonkooda uu soo dhacayo laakiin marka loo baahdo marka soo waayna heeran khasab ha saacad kasta oo loo baahdo cidda tirko beelayeen iyo guutooyin iyo wax itoob wax la hadlay isticmaalaya regimentiga la doho regimentigaasi inta tir ciidan ka kooban yahay iyo darajadii wax walba oo soo gudbiyo askariga inta darajadii oo soo gudbiyo oo kama tirada halka ay marayso ma fahantay marka ciidamadan hadda ee galbeedka si ka dagaalamaya waa ciidamadii Mustafa Cajar uu tababaray waay saraakiil uu gaaminayo waa saraakiil ayuu la daayay raha marka hal cilad ba meesha laba cilad ba jira madaxweynaha Soomaalida ayay ka goonay in nooga afarta ku guuleystaan oo dagaal siyaasadeed ba halkaas ka jira oo ciidamaduna rabay in gobolkaas lagu hayo oo ciidanka Soomaalida wajiga loo sameeyo sababtoo ah ciidanka waduu deegaan ciidan badan dalku waduu ciid siisoo dalkaas dalku ku ciidan badan yahay waa in colaad helo oo dagaalaba ciidamadaas haday joogaan oo bataan xarada iska fadhiyaan suugaalna adiga baad ku keenayaan dadan ku keen marka ciidamadu markasta waa inay furan lahayn loo daabulo awl hore ciidanka deegaanka waxa loo daabuli jiray Soomaaliya gudaha Soomaaliya aata laga gelin jiray baaya bakool ba laga gelin jiray gobol midig ba laga gelin jiray kol beelay la dagaalami jireen kol argixiseen la dagaalami jireen hadda waa kii ciidanka Soomaaliya xudada laga soo reeray iyo military tuba la wareejiyay liyu mar gudaha deegaanka soo keenay marka waxa furan lahayn marka waa furan lahayn afarta marka waa furan inay guuleystaan soo afjaraana laba rab ila dagaalka dhamaan laba rab waa in halka la geeyo way dagaalamaan kasoo baxaan kulaabtaa ciidanka laga dhigay shaqamaan soo hadda sarakiisha sarakiisha lagu targa dibare sarakiisha boqol sarakiisha la shaqalaan ha jibt wax dirala sax kii dibar hadinta kii la nabiya ugu dhiman kii la jecelay ugu joogi adam sabuu calay shay maalin dagaalka lagaaday wuxuu xidhaba la yiri 15 sarakiis uu xabsi ku dhaadhiyay way jira naga shaqada ma la siiyo miisaaniyada ku baxsan dagaal way jira naga dagaalka aadayn ma wuxuu xabsi bay inigii nigel xabsi uu taxaabay marka beesha qorshayaal waa weyn oo waxa ka socda ah ila meereyso iyo maarta ay in dara gaar ah laga leeyay ya ka socota sidoo kale inta saraakiishu waxay leeyihiin dhibaatooyin haysta waxa waa dhulka aan la garanayn dhulka dhul yaqaan ma horta dhulka dhul fog ee hadii dhulka taariikhda laga sheegay meesha uu ku yaalo deegaanka Soomaalida laba deegaan baa u dhaxay oo Soomaali ka tirin hadda maamulka diri dhabe waa maamul gaar ah waa galbeedka loo sameeyay galbeedka baa u dhigay oo ka sheegay ko wuxuu sameeyay meesha lagu dagaalamayo dirida waxa ka taliya oromo ciidamo gaar ah waa maamul gaar dirida wadaas ayaa la maraya harargiba ayaa sidoo kale taa maamuladaas oo haysta dhul waxaad maraysaa ayna Soomaali ka tirinin calanka Soomaali ugu calanka ka taagan yihiin meesha lagu dagaalamayo fugeeyay halkaas marka Soomaalida marka barnaamij sawo fiirso waxa lagu leeyahay waaba la hanjir ko waaba la hanjir reeway ismaamulkana shuruucdiisu ma xuduud kale ma leh ismaamulada dhaxda ku yaala ee dir dhabi iyo hareeradii iyo waxaan oo dhan waxay u dhaxayaan waa deegaanka Soomaalida halkaas laakiin ayuu lugu saqajaabo ayuu lugu saqajaabo lugu saqajaabo waxa ay ku marayaan cadwa isku cadwa marayaan ay laakiin amarka kuma shaqeeyo ay wadawad marjid ka mar kartaa sax bar waxa dadku way diideen waxa waa war inta inaga sakaysay dawladda kale laga dhisee taa maxaan ugu dhibaaleen ha goor ma tan iyo taa sugeenina suurta gal ma marka Itoobiyaana dabcan marayaan meey war ku qaadan kuma qaadayaan ma taa waxa shuruu maamul ahaan baasay loo dhisay wadu waa barnaamij qaab ku dhisay waa qaab Itoobi ugu talagashay waa Itoobi maalaha maamul saa ila askar u sameeyay ma suurta gal waa wax la yaabay waa waxa wax shaqo weyn waa dibeel baa ka dambaysay dibeel waxa ugu talagashay waligeed inayna halkaas nabad ka dhicin oo maarta colaadu ay waligeed joogto dagaaladuna ay waligeed halkaas ka socdaan sax ay ugu talagashay marka aan waxa dhigi kara galbeedka sidii wax ka socdo shirqool buu badan yahay boqolkiiba boqol waa shaqool iyo madadaalo shimbirayo heesan ku jira maamulka deegaanka Soomaalida waa maasan tahay hal mar waxaad inagaysaa dhankaasi Jubbaland iyo ciidamada maanta la tababaray axmed madaxa ku soo xiray bal hal mar ma dhamma anigu dhigay axmed madoobe ahaa maanta waxa arkay horta muuqaal aad barnaamijyada loo wareejinayo ciidamo aad u tira badan oo tababar loo soo xiray iyo hub aad u tira badan oo la soo bandhigay
وهم نوعين كلا دوانا ويدادكو عيليهين وروبكا كسماعي كليا اللي قوه هردينيو ما اللي قوه هذا الديقانة ده يا مغر مالوح ورأيو صح هو بكاني بكسماعي كليا يا لو ترقلي سيف يا احمد الله دانتو قولي يا مقالدة وباهينا يو هدونا الديقانة دي جوبا لانا مغر انو اذينا هو عيدا ما تابرده وكفلي كسماعي وابا انت وابا على ده وابا سكبر يا دحا صح مركا احمد قلت احمد يا جروب كجا عيدا مكبر يا ما أنت عيدك وبتر هذا بنام صوب بنيه. هراء العيد. يقول لنا رجع ويدات كلين. ماشي مروش يوكرين إيو. ماشي محايد كوريا ده وقوي. ميا. تي جيم نيجي جاكر حرام. ما ماشي كن. كين جام ممكن. يا مركو يا روش يا يا المدافع ده مركو هوكي. واحد الشيكة يا كوريا محايد زوجة. يا الشيكة فوت زا زوجلي. ودمودي ده واحد وعارك يعامل وران شامبو كل أو الشيكة. من قول من البجاري سريع. واحد كل لو قلت العيار هذا بعد قدر لو ما عدا ده. وصل وده تاج. واحد قال لك لوكا مقام حتى لوكا مقام سيد صور لوكا مقام حزم بجوكتها واحد هو فيلم ارجع حزم بجوكتها تولد الى كم سنه عويل بجوكت انا بيجيش يجي يجري لو حال اني بيجي حزم بجوكت وجبوين كان انا هو شعب انا اسك اني وانت جابني اني بدا مكسب جوجان برك حيل لو ويل بجوجين هو سكر هذا جاجي اي دليس غير بيجي بوينت بيدك ثاني وحا كو دايان بيري جاري هلك ما مر كان ما هلك بندو ما سو رغيو وخرين حقاس كوري واد كسو جيل بنن وعيال بنن كل شيء من عيال انا اتمشى ما كثير ما واحد عيال ما مرق ها تونا ذاك لو ويل بكيت كان وي دحيا بيد انه واحد واي هلك لما بجي لك لما بجي لك مركه احمد مدوبه انا واحد دينا حكر شكر شجرت عيال وحريان وا لهيا خبنا وا لهيا ميسان قالنا وا لهيا لكن احمد درك له ليه وكاس لما صنت هاي بلا عطنا ساحته يقول يقولي با مدحنا الصومالي حسن شيخ محمود وقاعد كم إذا قرأ شعبك موشين كسر قبيل قول محيط الموشين كلا كان أحس شعود لأن بدانا ما سنت هاي نهار توه حلاص عنا إن أفرت عتب هو رئيس الدستور كين لازحية إن مدكور تاس درادة إن وحلاو بلن قاعد حلو أنا فر بدن إن حلل كل الدول حلل كوا حكم إذا إن وسير ذا وسيره وسير كحيانه وسير دوليال أيوه حلل أرمه هدي بدأ خصاب صن سفير رأي وحياة بكله دمان تود وحلي روح وحلي سي ملهان مركب حالة ده وقت هاي ده وترب بدين جدا مغيرت هاي سين لو كان كلام ها حلو أنا ده وترب بدين لكن حتى قريب كم إذا أويران أنت وحلو بلن قاعد حتى كلا بركض وحلو الله مسين صح حلو أنا أبدنا إنه الله بيسدح عيال خصاب حلي وسيرة إشكشار ده أنت يا قاسم ياشي وحيد لكن ده آه أنت وده بدن بدان وكلها أنت وده بدن لكن وحوم يسين هني صح مركب أيوه بلن قاعد كي سوقيه aya hadana madaxweynaha Soomaaliya waxa la yiraahdo doonaya in hadana la ansixiyo gudiga doorashooyinka iyo qayb kamida in maxay raadada doorashooyinka in la ansixiyo si ay u sii socoto arintaasi tii marka ayadoo jirto hadana waxa la leeyahay suuragal ma aha in maadaama ay leeyeen balqaad ka hormaysan hadda marka waxa dhahayn 15 July ayaa laga yaabaa in kulan uu dhaco oo markaasi baarlamaanka lagu horgeeyo doorashooyinka iyo arimaysa iyo gudiga doorashooyinka xashiq ku dhawaaqay in la marsiiyo baarlamaanka taas marka waxa dhahayn ka hor waa inaan anagu go'aan gaarna oo markii baarlamaanka isku yimaado aan ku dhawaaqnaa motion ka dhana xasan sheekh maxamuud xilwanaada markii waxa la sheegay inaa konton ilaa inuu dhaxayaan 25 ilaa konton inuu dhaxayaan ayaa la sheegay waqtiga sabab badan karaan way yaraan karaan way badan karaan waana yaraan karaan marka motion kaasi inay ku karkariyaan dawladda ayay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo gaamnay marka xilayn anaga bal marka qaar waxa lagu leeyahay dastuurka xataa meesan akhrin oo afartan cutub waxa uu qeexay xataa meesan fiirin in madaxweynaha mulqaad manoo sameeyay ha marsiya saas ay ku marsiyeen xitaa yeah. xilwana dagaalamay oo dhaban cad iyo rag kale ay ka mid ahaayeen balanqaadyadaas ku jireen qarkoodna marka horeba ayagoon fiirnaba ka ansixiyeenba marka dawladda hadda way u dhakiyeen oo xileen xasan maxamuud oo ana mooshin keenna waana xilka ka tuurna asaga hadii baa anaga balanqaadi been inta noo sameeyo haddana marka la doonayo 11 ka cutubada suurkaar inaan dhameystirno arinta suuragal ma marka asaga ku soo maqayeen xasan maxamuud sidoo isku difaaci laha iyo qorshe u dagsan asaga oo waxaan raacsan qodobkan Ethiopia ayaa qorshaha ugu degan ee maamul goboleed Ethiopia horta waxay samaysay budget gooni ah oo waxay bixisaa mushaarad mushaaradkaasna waxay saalay saddex maamul goboleed ee waxaan ka mid ah leeyahay lafta gareen Axmedoobe iyo Said Cabdullaahi Dani waa asaga gadaal kaga soo biiray laakiin markii hore aan ku jirin labadan hore u sii jirtaa leeyahay laakiin Said Dani dib ayuu kaga soo biiray markii dawladdu isku dhacay kadib ay asagu u bilaabtay in dhaqaale la siiyo waxa markii leeyihiin dadkani ee waxa la doonayaa in lagu dhawar jabiyo dawladda Soomaaliya oo xasan sheekh maxamuud meesha lagu saaro madama xasan sheekh dagaal la sameeyay dawladda Ethiopia arimaha badda ee arintay oo badda kiiska uu si weynay ee caalamka ku soo jeediyay meelo badan oo ka soo xirxiray
هذا بحليل مركب وأنا سدح من مملكة ولد عمرنا كوركينا كوركينا لا ما مملكة ولد وكم إذا أرت توصل واحد لأنه حيل هذا نادي علم يتوب بحيان وأنا هذا العنك قلنا تاسو حكيت لك أنت هاد مركب ما بيحكران النت سيد لفت جراني وهذا هذا أنا قلنا يريد ولد أنا مركب أنا قال هذا الشيء وأنا قوي إحنا قوي ديسا إن هذي وده كلا قصارنا وحليل أنا قعدونا بقولي كرنا بصور قل ما مركب تاسو حكيت لهم ساعة إن مملكة ولد توصل يتوب يقو حيلين خرين ولوشة جري مملكة ولد بدن إيساسين بدن وجودها سومالي كوسوغان aya si toos ah Itoobiya ugu xiray marka dadku waxay leeyihiin qof wadankiisi wadan kale u jaajusay ama wadan kale mushaar uu qaadanayo wadankiisa hagaardamay qaan wadan oo dhaafay laakiin taas waxay leeyihiin dadka Soomaaliyeed in laga tabaashesto ama meesha laga saaro ama sida xataa asaga meesha looga bixi laha ayaa wanaagsanaad laakiin qarkood lama bixin karo sida daxmado oo kale waxba laga maqan karo ciidamada keyo haysta kuwa Soomaalida asaga oo haysta in qaab meesha lafta garan Itoobiya dhex jooga oo madaxtooda wardiiso qaab markii nimanka meesha laga dhex bixin doono way adkaadno waagu farmaajo markii oo lafta garan keenay Itoobiya meesha joogtay ayagu adeegsado Soomaaray markaas waxa la soo kacay ninkii roo ahaa iyo waxa meesha laga saaray ninkii Ilaahay Sharaf Sakiin oo yiraahdo adiga saxil weys adigana Itoobiya lagu tuuraa oo lagu xir doona halka marka qorsheeyna ka gala marka hadda Itoobiya maadaama had shaqada gaashan tahay lafta garan xor waa ilaa 2 sano 3 sano uu sii joogo siyaasiyinta doorashooyinka ka raadinaya ee Koonfur Galbeedna inay sabay dhabac soo dhiginba qorshahaas uu wataa Axmed Umar sidoo kale wax doorasho dhici doona malahan uu leeyahay arrimaha dastuurkana waa in laga wada hadlaa in Muqdisho mar dambe ma tageyno waa in halkan dawad aan la galna Itoobiya dhaqaaleena siinaysa Imaaraadka qolayn dawladdu kacsan dhan waana dhaqaale ka qaadana in had shaqada dalabadii sano uu asaga joogay anaguna waa inay joogna anaguna cidna kala tashanay waad ma santihiin labadiinno dawad yar taas muuqaalka aan ku soo afmiir la wadaaga saaxiibadii.